حفلت بلاران و لغو سو دويني يي وسير كوحيغان كا وسارة دور فافنتر احنا حلبان كاترسان دور دا فدرال كاه سوماري مدانا آدن إساق علي إيو أغا سيمها ورفافنتا مدحتو يدا سوماليا مداني عبد النور محمد أحمد أيا وحا الوقب تي مغارة دا لندن يحرنتا دالكان إنجريسكا عفلد دايا وحا كسو قيب غالي تالي يدا سوماليا دا كود لقان دالكان دانك كلاي فنانينتا أيا هالكا هيسكو سو بندقاي فنانينتا سايا وحا كمد ها الستير أحمد ناشي سعد و هالكا كسو بندقاي هيسو الدنيا ورطا دي خيانوان سو دويني سومالي ما كو سو دويني مجا عسلاني ما يكون سود ويني يا مجا عجالي يد الصومالي ما يكون سود ويني يا ذاتك الصومالي هذا لما سي جوا هي قفل بو تاريخ كتك أو نبض يهور مرك ذلك الصومالي أنا كوا ذا خيب قادنا أنا كذلك وأنا أنا بقول نشوفه يا إندي يبان نهاي أكون يهان كيبان نهاي ذلك أنا بقول نشوفه يا وها حقيقة هل كان وها الغوتري يا إلا لح بقول أو كن أو قفل بشي مركان بحنا وان بام imsan oo soo aruuraysa siyaasada dawladda wax baan u tiri karnaa annagaana wax baan isku tiri karnaa waxaan leen soo dhawaada halkan jaaliyadii labeentii jaaliyada ayaa joogta waana jaaliyad waad la socotaan jaaliyad qaali ah aad iyo aad qaali oo runtii ku wanaagsan xurmeynta iyo soo dhaweynta madaxdooda marka kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka sida qiimaha badan oo qayaha badan oo caawa intaan oo dad oo isugu yeeray baaqina anagana aan dirni looga soo jawaabay waxaan aad iyo aad aan rabnaa inaan macnaha aan hambalyeyno dawladda federaalka ah talaabooyinka ay dalka iyo dadka ka wado dawladdeena federaalka ayaa caawin la joogta sharafti iyo wanaag ayaa nala jooga agaasimihii madaxtooyada iyo waxaan nala joogay warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta عاو فرحدين اللي مسوي كوبي كرو إيه ولي بأستان تقارن كأحمد ناجي سعد بحان سلام يا وسيل كيجا يو أقاسمها مرحتو يدا أنا وحان كم يدا هاي وسيل كوسي ساي معنا وزارة دا ورفا فينتا أيان كم يدا هاي شن إلى بعد تنسنا كسو شقي دا عدى التلفزيون قدام بنتي أيا وحا هالكا قد بدك تشيدي يي أقاسمي عبد النور محمد أحمد isla markaana ku soo dhaweeyay wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane aadan isaaq cali oo halka kula hadlay jaaliyada UK waxaan rabaa inaan kala qayb qaato soo dhaweynta wasiirka oo aan wafdigiisa kamid aha marka rabaadna waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo runtii xafladan quruxda badan ee caawad noo sameeyeen aniga iyo wasiirka markii garabay iyo xanaan ay nala soo xiriireen waxaan u haysanay kulan xiran oo dad kooban ay yihiin laakiin deso dhawayn noocan runti maanan filaynin marka kale waxaan leenahay waa maasantiin soo dhawayntii la diray aadaa idinkaaga mahad celinayaa waxaad inoo furteen indhaha waxaadna tusteen rajo shalay agaasim cabdinuur ah sheegay meeshii aad naga soo qaadeen maanta idinka halkan ina keenay tan xigta ee qadiyadaha ee maanta taagan oo walaalkay cabdinuur uu ka dhawaajiyay ee qadiyada badda ee aad u ragaadisay ee dadkeenu kala geysay mowqifka dawladda waa uu cad yahay waxaan si cod dheer ku cadeynayaa mowqifka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ee ku tacalluqda arintaasi waa ay caddahay waa biyo kama dhibcaan inta ay nagu jirto ama neeftu ay naga baxayso marnaba lagama noqonayo shalay meesha aad soo gaasiseen aan ka sii kaxaynayna xanaan shidane warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada london